كنا دكتور نور حسين حسن ومدحة مناهجتها جامعة نورث كينت كوليج ودن كيوكي ايا قبل كمينيسوتا يدل كمريكين كا وحاو قصو بنيقاي بوغ وكاقوري نولوشا اي وجه يان ولوشا سومالي دا يقوال كاسي وحاو بوغي سيدقار ديرد وصاري كالنتا والدينتا قربها كنول اي كليهين بربارين تعرضو دا دكتور نور حسين حسن وحاو لكل مي وريسي كان لايا شي سياد سيد صالح ogan wuxuu ku saabsan yahay wuxuu weydiinayaa isku dayaa inuu ka jawaabo su'aal oranaysa maxaa keenay arurta halkan qurbaha ku dhalata ee weelasha intooda badan u badan in qaar kood ay la qabsan waayaan nolosha ka jirta qurbaha dalkan ay ku nool yihiin waa gartay marka aad boogaagan cilmi baarista ku saleysan aad sameeyneysay ama aad quraysay wadade ayaad u raacday in bogan walaal wuxuu ku saabsan yahay wax afka qalaad lagu yiraahdo qualitative research oo ah in dad badan aan wareystay wareysiye badan ka qaaday dad waalidiin ah dad macallimiin ah dad maamul macallin ah iyo dad jaamacada wax ka dhiga oo markaa ka wareysanaya in bogu waxa researchkiisa uu ku saabsanaa waa gartay in bogaaga waxa aad ku sheegtay inay jiraan laba nooc oo aad ku tilmaamtay aabayaasha maqan maxayhiin bal noo sheeg anigii dhagaystayaasha labadan nooc aabayaasha maqan aan ugu yeeray kamida cutub kamida boga waxa weeye mid waa waxaan la yiraahdaa physical absent ama qofka asagoo reerku ka maqan yahay iyo mid la yiraahdaa psychological absent oo ah qofkii aabihii wuu joogaa laakiin qalbiyan wuu maqan yahay marka labadaa qaybood bay u qaybsamaan maqnaanshaha qalbiyan uu maqan yahay maxay tahay macnaha faahfaahin qalbiyan macnaheedu waxa weeye psychologically gurigii wuu joogaa reerkii wuu biilayaa dhaqaalihii wuu keenayaa aabihii waa guriga jooga laakiin wuxuu inta badan ku mashquulsan yahay waxyaala ka baxsan reerku ku mashquulsan yahay marka caruurtii joogitaankii ay u baahnaayeen ama la ciyaarta ama la ciyaari lahaa ama meel u la aadi lahaa ama la u sheekaysan lahaa waqti badan la qaadan lahaa taa weeye tan qalbiyankan ka hadlayo waa gartay maxaa sababa maqnaanshahaas ama wax cudurdaar ah ma loo haya haa bog wuu ka hadlayaa cutub baa jira waalid baa jira ka hadlaya arrinta waxaa ka mid ah shaqada ka mid ah waxaa loogu yeero financial independence baan jirin qofku wuu shaqaynayaa shaqo maalinta oo dhan ku maqnaanayaa qaar waalidiina jiro dhowr shifta ka shaqeeya sidaa daraaddeed waxaa keenaysa marka xagga shaqada waxaa keenaysa waxyaala kaloo ku mashquulsan yahay adduunka oo la daba ordayaa keenaysa arrinta marka way jiraan shuruudo keenay aabayaashu inay labadaa nooc u qaybsamaan waa gartay doctor Nour waxa aad ku nooshahay dalka UK buuggaaga ama cilmi baaristaadan waxa aad ka qortay waa Minnesota maxay tahay sababta aad UK Ingiriiska uga qori weyday oo aad ku dooratay gobolkan Minnesota horta buggeygii hore walaal 2018kii 2018ka ingiriiska ku saabsanaa laakiin sababta aan u dooran waayey waxa weeye aan u doortay in lagu qabto buggan uu ka hadlo Minnesota su'aashaas waa la weydiiyey waxa weeye Minnesota saad ogsoon tahay waxay ka mid tahay gobollada dadka qurba joogta Soomaalida gobollada ugu successful badan ugu wanaagsan xagga muxuu ahaayey businesska xagga siyaasadda iyo meel kastoo ka fegtaba laakiin markaad fiiriso haddana waxaa jirta caqabado weelasha haysta sidaa daraaddeed Minnesota waxay noqotay case study-ga ugu wanaagsan ama meesha kaliya ee laga fahmi karayo su'aasha jawaabta aan raadinayo su'aasha ka raadinayo waa gartay in doctor Nour in badan 4 sano ama 5 sano ugu dambeysay waxaan arkayay adigoo oo muxaadarooyin ka jeedinaya jaamacadaha waaweyn ee gobolkan iyo iskuulada ay u badan yihiin ardayda Soomaalida ah intii muxaadarooyinka aad jeedinaysay ma aragtay wax ay ku kala duwan yihiin wiilasha iyo gabdhaha kunool gobolkan hawlal su'aalaha badan su'aashaas waa aadna sad wali weydiiyey buuggan uu ka jawaabaya cutub baa jira arintaas ka hadlaya inta badan markaad fiiriso jaamacadaha iskuulada dadka successka u badan ama ku fara badan waa gabdhaha jawaabtana dadka akhrisan doona buugga ayay ka heli doonaan iyo sababta keentay inay gabdhaha iskuulada iyo jaamacadaha kaga badan yihiin wiilasha waa gartay doctor Nour intii aad ku jirtay xog ururinta buuggaagan ma jiraan qisooyinkii aad dadka Soomaalida ka maqashay kuwa ka nixiyay ama kuwa ka farxiyay kuwa badan aga farxiyay way jiraan aad bay runtii dadku u dadaalayaan waxyaala fara badan oo success story waxa afka qalaad ugu yiraahda ayaa deegaanka ka jirta gobolkan Minnesota laakiin waxyaalaha runtii iga naxiyay waxaa ka mid ah habeenkii hore intaanan balfurka buugga uusan dhicin ayaa waxaa nin ka hadlay youthka ama caruurta dhalinyarada wax u qabta voluntary ayaa i qaaday oo i geeyay meel la yiraahda Cedar oo gurigan dheer ee centerka magaalada Minneapolis ku yaala wuxuu markaa i tusay arday dad aan ku qiyaasay dhalinyaro ilaa 10 oo markaa uu cunto u qaybiyay
qaybinayay wuxuuna ii sheegay dadkan inay yihiin dadkii balwadda ay ka badatay wiilashii bandooriyaashii balwadda iyo gabdhihii ka badatay qaarkood intooda badan waa guryo la-aan marka taas runtii waxay ahayd arrin aan aada ogannahay oo dhiila igu reebtay waa gartay ugu dambeyntii waalidka akhrista buugaaga muxuu ka faa'iidi karaa waxaan isleeyahay wuxuu tilmaami doonaa sababta keentay wiilasha inay dhibaatooyin badan kala kulmaan caqabado markay ku korayaan wadankan gobolkan Minnesota waxaan rajaynayaa inay tilmaami doono tooshashna ku fidin doono waxyaalo badan oon dadku aysan ogeyn conclusionka ama gunaanadka buuggu wuxuu yahay wiilashu ma aha dhibaatada ee waxa weeye waxyaalo kala jira waxyaalaha kale ee jirana waxa weeye buugay ku qoran yihiin marka waxaan rajaynayaa dadku inay akhrin doonaan ka faa'iidaysan doonaan insha allahu tacaala uuna noqon doono wax ku ool u noqon doono kaas waxuu ahaa doctor Nuur Xuseen Xasan oo u warramay wariyahayaga Siyaad Saciid Saalax bal markana ciyaarihii aynu eegnay